maantoo taariikhdu waxay 13kii bishii 12aad 2017 ahayd maalintii loo asteeyay doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa dadweynaha reer Berbera subaxnimadii hore ee saaka u dareereen sida ay codkooda u dhiiban lahaayeen waxaana goobaha ay ka socotay codeynta doorashada ahaayeen goobo kuyu safaf dhaadheer ay ugu jiraan dadka reer Berbera sida ay codkooda u dhiiban lahaayeen dadkaasi codka dhiibanaya ay isugu jireen dad dhalinyaro iyo waayeelba ah iyagoo kuna qanacsanay safka ku sii jiraan sida ay codkooda u dhiiban lahaayeen iyagoo aan laga dareereyn xamaasad cid waliba cidda ay taageersan tahay hoosta ay ku haysatay sidoo kale goobahaasi magaalada Berbera codayntu ka socotay waxaa lagu dhexarkay goob joogayaal ka socday beesha caalamka oo eegaya hanaanka ay doorashada Soomaaliland uga socoto magaalada Berbera waxaana sidoo kale Berbera socday goobahaasi codaynta ciidamada amniga ee sugaya ammaanka oo iyaguna heegan buuxa ku jiray gudoomiyaha gobolka saaxil duqa degmada Berbera Commissioner Maxamed Jaamac taliyaha qaybta gobolka saaxil oo iyaguna la hadlay warbaahinta waxa uga warbixiyeen xaaladda guud ee gobolka saaxil iyo sida uga bilaabantay doorashada madaxtooyada ee Soomaaliland بقول كيبا بقول وان لا دحسنا هاي وحن لا دحسنا هاي عدي عن دورتي أنا والله رنتي أرتا وحن عدا تاجر سنا هاي وحن نصيبه هلاي بشدي هرئيت على ذي دورتي عدك بدن يبو دورتي إن مر لباس كي جرب تاجين عدا نعدين يوم دورشدي قبل كساحل ميرو بوا كبل عبان تي وحلاه اللوجو ما هاد نقوي إلهي نوح كرر شيرين إلى نبت قليل نوح قبصان تو dad kale waxaan leeyahay u samra oo adkaysta ciidan way bilaabantay sida aragtaan adkoo sida aragtaan waxay ku jiraan kiyuugii si habsiibay ugu jiraan waa la dadaalayaa ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada ay noogu bilaabantay in doorashaduna ay noogu dhammaato insha allahu billahi alkariim gobolka saaxil waxay ku bilaabantay 13 bisha codaynta madaxtooyada waxay ku bilaabantay nabadgelyo insha allahu bismillaahi kariim waxaanay noogu dhamaan doontaa waxaanay noogu dhamaan doontaa nabadgelyo hawluhuna si wanaagsan oo habsamila si wanaagsan oo habsamila ay u soconayaan si wanaagsan bay uga bilaabantay magaalada Berbera waa meelaha aad u muhiima oo taariikhdeeda ku muhiima waxaa looga baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah oo kaarka haysta inuu codeeyo ayaa looga sidoo kale mid ka mid ah hooyooyinka waayeelka ahaa lagu dhexarkay safafka oo Star TV wax ka weydiiyey dareenkeeda iyaduna waxay u sheegtay sidan magaca hooyo Cibaade Axmed Cibaade Axmed waxa ku soo gatay xarunta 26ka Juun Cibaade xilli baa timi codka waxaan imid goob la weyd waay ma codaysay isaga waa ku riday waad ku riday waad codaysay qofka doonaysa soo calaamadaysay بسم الله مالو ناكسن سي فعلا لو سخته حرمته فا حافظه برواقه بالله ساقو حبس كل قرطه برواقه سبع صندوق با يالا خلا افرتي بدل في اللي جايه ما بده بسوتها دور شو يوسف محله كنت كويس السوده وينيا تسمي دي دونا لا هذان الله بعد ناني جو اهو غاسكي قبل كساحل ان وحا ان وحا ويي نو دردارنا انو امنغا وحا ويان يا نبد غليو كودينو عدكينا كديبنو قفكو عيدو دونيا هو عدي لكن وحا لا دونيا inu amniga ku codeeyo oo waxa weeyaan deganaashiga ku codeeyo oo codkiisa waxa weeyaan si muwaadinimada u bixiyo muwaadiniinta iyo shacabiga Soomaaliland waxaan leeyahay walaalayaal wax walba waxa weeyaan rag ogoshi waa nabada weeye nabada aan ilaalinno xasiloonida aan ilaalinno sidoo kale wararka naga soo gaaray degmooyinka Sheekh Xagal Laasciil iyo Bulaxaar ayaa iyaguna sheegaya in si amaan ah ay uga socoto doorashada madaxtooyada Soomaaliland Mubarak Nirig Star TV Berbera